بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ان halkan waxa ka waxaan ahay in anigu ah maxamed aadan maxamed oo baadi doona oo waayay inaan aan dhalay oo dadisu tahay 15 jir in ninkaasuna in uu maqan yahay muddo 6 bilood ah in hawshiisuna ay ku sugnayd in anigu ah mar labaad anigu ah deegaanka gobolka Saraar ee degmada ay xukunto magaalada Aynaba inanka waxaan keenay magaalada Hargeysa waxaanan u keenay waxbarasho waxaan keenay xaafad ay leedahay walaashay ee inankana ee dadiisa marka halka isagoo ku sugan ayaa bishii Ramadaan 28kii waxa la yiri ninkaas oo ayuu muguriga ka baxay inta bisha Ramadaan 28kii baaq weeye aniguna waxaan ahaa baadi doon halka ayay ila mareysa marka in dadka walaalahaya ee Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ninka qofkii arkaa dibadii iyo gudo magacii soo saddexan in markaan soo gudbiyo waxa weeye Axmed Maxamed Aadan in hooyadii magac hooyadii waxa weeye Kinsi Xuseen Axmed weeye calaamad midabkiisu waa casaan in waa nin cas oo dhuban aan hilibkiisu badnayn labada dho ilig ee sare ee dhoolood uu qasan yahay hoos bay u riixan yihiin halka wajiga dhabar yar oo sariina ay oo sakiin ahaana bu kulay dhafoor kale dhaahay dhaxayroodka timi guntooda warbixinta inta ayay iga leegtay waxaan uga baxayaa garabkayga labaad ee saaxiibkay baadi doonkay gula jira bismillaahir rahmaanir rahiim aniga oo inanka lumay adeerkii oo usaa abhiig u sheegay uu yahay Axmed Maxamed Aadan waxa weeyaan waxa uu maqan yahay imika muddo 6 bilood ah 28kii bishii Ramadaan ayaa la waayay waxana uu joogay guriga ee dadii halka isha boorama ayuu kulmay sidaa abhi sheegay oo ah uu laga soo kaxeeyay magaaladana loo keenay waxbarasho kadibna sidaa lagu waayay dadweynaha sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inanka hadii wixii arkaa inay noogu soo hagaajiyaan waa inanka wax la yiraahdaa Axmed Maxamed Aadan hooyadiina waxa weeyaan Kisi Xuseen Axmed waa inankaas oo la waayay waxaana uu maqan yahay muddada 6 bilood ah dadweynaha muslimiinta ee sharafta iyo qiimaha leh waxaan ku codsanaynaa hadii ay arkaan ama ay waxa ay ma ay ka arkaan wax sawir ah iyo meel uu joogo inay noogu soo hagaajiyaan lambarka 47-2-6-7 iyo 41-7-4-0 fi amaanillaah. Aan ku celiyo mar labaad waxa weeyaan 47-2-6-7 iyo 41-7-4-0.